الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحن السلام يا دماء الشعب قصير سومالي لان أنا فرصت كفاية السنة يا وحن مرة بعد ومهضنا قيا دماء تاقير يا شا هسبق وضاني قدها تشوغا يخو دبد تشوغا با وانو قم مهضنا قيا دذالك يقوشي كانين waxaan halkan maanta doonayaa erayo kooban ka ilaahdo kulankii shalayto madaxtooyada ka dhacay xisbiga iyo madaxtooyada iyo sidoo ku bilaabmay waxa ka warqabteen kulana lagu talagelin inaanu as isugu nimi musabbihi dadna u dalbaday inaanu kulanno kulanka waxaan soo jeediyay inuu noqdo mid xisbiga ah ee aanu noqon mid aniga shaqsi keligeeya muddana uu soo socday codsigoodaasi dalabkii aanu shalay ku tagnayna dalab iyaga xaggooda ka yimi iyo codsi xaggooda ka yimi buu ahaa waxaanu halkaa kala kulannay madaxweynaha iyo ku-xigeenka waxay soo jeediyeen oo nuxurkoodu ku koobnaa in wixii ku saabsan soo dhoweyna iyo soo dhoweynayaan isbihaan iyo howlaha qaranka wixii khuseeya dhammaan dee dhinacyada iyo qarankaba laga wada shaqeeyo innagu xisbihaan talooyin baanu ka soo jeedinay halka. Talooyinka waxaa ugu horreeyay in la hagaajiyo nidaamka doorashooyinka ee mustaqbalka. Oo ogeydeena waxaanu galnay doorasho, waxaanu ku galnay diiwaangelin. Diiwaangelintu waxay diiwaangelin wanaagsan oo casri ah oo dadka lagu kala reebayay indhahooda lana safeeyey, liis baa laga sameeyey. Laakiin nidaamkii lagu kala reebayay dadka maalintii doorashada ma oolin. Taasi waxay suurtagelisay sidaanu ku kalsoonnahay musuqmaasuq badan inuu dhaco. Dad badanoo meesha joogan inay codeeyaan. Taa daraaddeed waxaanu soo jeedinay in siyaano muran dambe iyo xasilooni darro aanay waddanka uga dhicin nidaamkiina doorashada la hagaajiyo oo nidaamkii casriga ahaa aynu ku galnay isha iyo la keeno maalinta doorashada si aanay arrintaasi mar dambe waddankana khalkhal u gelin ammaankiisana wax ugu dhimin. Waxaanu soo jeedinay xukuumadda cusub waa ka warqabteeno dad baa ku dhintay kuna dhaawacmay magaalooyinka Ciragaabo iyo Burco iyo Hargeysa qaarna ay maanta yaalaan weli cusbitaalada Hargeysa oo kuwii ugu dambeeyaan darad soo booqday niman dhallinyaraha rasaasi ku dhacday oo jaban ee cusbitaalka Hargeysa guud yaalla cusbitaalada kalena way yaallaan. Waxaan usoo jeedinay xukuumadda cusub in dadka aan waxba galabsan ee aan hubaysnayn ee qaarna dhinteen qaarna dhaawacmeen in xukuumaddu magdhowgoodii bixiso. waxaan u soo jeedinay in muwaadiniin badani oo reer Soomaalilandi oo xitaa isdiiwaangeliyey aanay u suurto gelin inay codeeyaan. Waa ka warqabtaano diiwaangelinta waxaa galay 870,000 waxaana codeeyay 580,000 300 isdiiwaangeliyey muwaadin ma xitaa codeynin. In badan muwaadiniin xaq u lahaydna ma isdiiwaangelin gaar ahaan gobollada Bari, Sool iyo Sanaag. Waxaan soo jeedinay in diiwaangelintii dib loo furo oo muwaadiniinta xaqa u leh inay isdiiwaangeliyaanna ay isdiiwaangeliyaan. Waxaan usoo jeedinay in dhaqankii xumaa ee haamuda kororsiga aanu ku soo noqon Somaliland oo doorashooyinku
waqtigii loogu talagalay ay qabsoomaan waxay ka qabiyaa hadday xeer tahay iyo hadday saami qaybsi tahayna la dhameeyo waqti munaasiba si aanay doorashooyinku ay noqon wax caada ah inay dib u dhacaan dhammaan golayaasheenna hadday baarlamaan tahay hadday deegaan tahay iyo hadday guurti tahay iyo hadday madaxtooye tahayba waxaa ka warqabtaan Soomaaliland weli maamulka kuma wada fidin dad badan oo reer Soomaaliland ah oo doonaya inay nidaamkii Soomaaliland ka mid noqdaan oo khaatuma ka mid tahay oo maamulkeenu meel aanu gaarin waa jiraa dadkaasi waxay doonayaan inay jecel yihiin inay Soomaaliland ka mid noqdaan si loo helo Soomaaliland la wada leeyahay waxay codsanayaan kamid waxa ka mid ahaa in dastuurka la furo waxaan soo jeedinay iyadoo laga wada tashanayo in dastuurkuna uu noqdo wax la furo si loo helo dhammaan dadka danaynaya inay Soomaaliland ka mid noqdaan waxaanu kala hadalay dhibaatada badan ee shacbigu maanta ku jiro oo sicir bararku ka mid yahay aanu u tirinayno xukuumaddeedii kulmiyey kulmiyuma haddana waddanka haystee in laga dhaxlay sicir barar xun oo nolosha dadka ciriiri geliyey in wax laga qabto waxaan kusoo goynaynayaa waxaan xukuumadda cusub u sheegnay in doorka xisbiga wadani uu yahay sida sharcigu farayo door xisbi mucaarida oo adag insha allahu waxaan usoo jeedinay inay xukuumaddu u dulqaadato mucaaradada iyo saxaafadda labadooda waanu ka hadalnay xadhigga saxafiyiinta xidhan waxyaabahaasi waxay ahaayeen waxyaabihii aanu kala hadalnay ama usoo jeedinay taageerayaashayadana hawadaan u marinayna runtii kulanku intaasuma ku koobnaa waxaa laga yaabay barbagaadho badan in laga fidiyey kulanka laakiin waxaanu gaar u leenahayna iyo mucaaradadana gaar baan uga shaqaynaynaa wixii qaranku wada leeyahayna talaysa qayb aynu ka nahay mar labaad taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee kala duwan ee aan maanta nala joogin kulankii aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa kuwa dibadda jooga dhammaantood saan u mahadnaqayaa saxaafadda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa ku daray oo in doorashada horta waqtigoodii ay dhacaan laba wixii ka qabiya hadday xeer tahay hadday tahay saami qaybsi dhammaan golayaasha hadday guurti tahay in la sameeyo xeerkoodii golaha wakiilada deegaanka kuwaasoo dhan in waqtigoodii la qabto iyo in la qabiyo tiro waxay sheegtay xukuumaddu inay arrintaa bilowday komishanka u yeedhay shirgudoonnida la hadlayso markaa kadibna laga wada tashan doono arrimaha doorashada si loo qabanayo.